mashiinka waxba ka jiro oo xildhibaanada way dhaqdhaqaayaan oo meeshii mashiinka ma aha horta mid oo wax lagu dumiyo laakiin mashiinku waa mid wax lagu toosiyo waa gartay asaahate madaxweynaha waxa laga rabaa inuu hor yimaado baarlamaanka si loo la xisaabtamo wax qabadkii saddexdii sano uu howlahan uu hayay waa gartay howlihii loo idmaday in laga la xisaabtamo baa loo wacayaa waxa weeye magaaladii Abdulxumaa ayaa ka jirto wasiiradii shir uma sameeyo marka dawladdii waa afku jaran tahay oo hooshii way socotaa oo wax walba la qabto ina ma laha marka waxyaabo badan oo howlahaas ayaa wax laga weydinaa mooyey wax dhibaato kale ma jiraan waayahay mashiinka aad ka wadaan madaxweynaha Hirshabeelle tirada xilwanaada gudbisay imisa ay gaareysaa mashiinka inta hooseeyay ilaa 40 waaye ilaa 40 waaye inta saxiixday oo cida u gudbisan yahay tahay marka oo idinka qabatay mashiinkaas mid ah madaxweynaha laga geeynaayo oo xildhibaanada ay ka geeynaayaan waa mid sida aan kuu sheegay wax dhibaato lama jiraan wax dhibaato lama jiraan isla xisaabtan leh waayahay mashiinkan madaxweynaha dhowr jeer hore ayaad ka geyseen haddana waxaa inta badan idinkani lagu aadeeyaa in markii aad mashiin keentaan lacag la siiyay xilwanaada kadibna iska aamusaan bal arintaas eedeynta in la jeedinayo maxaa ka jira xilwanaa maya taasi lacag mashiin macna xildhibaan la siiyay aniga taas waxba kama maqlin waxna kama ogeyn laakiin waxba la isku jaro xismay si loo xisaabto wala xisaabtan ayaa meesha ilaa yaadi mashiinka la kala waday waxa weeye dal ma jiro dadna ma jiro waa gartay tahay xildhibaanada waxay ku misalayaan dadweynaha inay dibkooda ka hadlaan dibka dadweynaha haysana waxa weeye Abdulxumo Abdi ma jiro shicirkii oo xukuumadda ma jiro maxay yiraahdaan wax oo wax qabatay ma jiro marka jilidkii way gureen waxyaabo badan ayaa halaysa waxba la iska weydinaya isweydin le wey mashiinka mooye maaha mid oo wax lagu duminayo waayahay kulamo aad isugu timaadaan oo aad kaga shirtaan arrimaha markaasi Hirshabeelle ma jirtaa xilwanaadina kulamada la isugu yimaado waa kulamo caadi ah kulamo oo wax lagu qabanayo waayo kulamo oo caadi waayo kulamo oo wax xalaynaya ma waa gartay kulle ilaa iyo hadda waxa waaye xildhibaanada kulle wixii kasoo baxo waan arkaynaa marka kulle mar kale ayaan ka wada hadli doonaa waa xilwanaa dabcan waxa sheegtay in mooshin aan wadaan xilwanaadi naftirkood ayaa la sheegay in eesan wax kulamaha eesan yeelan oo tani markii ni la magacaabay kulamadii ay yelateen ay yihiin waxyaabo far ku tirsa kulankana xili uu furmo iyo xili uu xirmo inta uu ma jiraan xilwanaada shalidaan ay ansixiyeen xeer hoosaadkii wax laga bedelay waa gartay xilwanaan kulmiina miyaa xantaan sixi kara waa gartay howlaha way socdaan sida xaaliyan u socdaan wax halaysan ma laha waya arrimahaas marka aad ka gudbiseen madaxweynaha iyo hor imaatinka aad ka dalbateen inuu idiin hor